anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka galmudug dhinaca kana yimid dhinaca ahlusunna waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamaanka galmudug dhexdiisa. Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto waqtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanazul iyo oo loo eego danta guud ee galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo galmudug oo aysan galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay galmudug, ayna galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa baarlamaan mideysan oo ka shaqeeya danta guud ee galmudug ee aan u wada dhaarannay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna u magac u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin waqtiga doorashada. Sidaas darteed, waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso dhan, dhammaan ha noqoto culimada ahlusunna waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud, sida ugu dhaqsaha badanna loo xalliyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ahlusunna waljamaaca oo gogoshii u ah deegaankan, oo cadowgii ka xaaqday, oo ka soo afjartay cadowgii, oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.